عبد الرحمن ونن بوا مالنا ومال انت هذا كلمته وي يلوينات ادبي قريدي كلمته اي وينات حالي محال علو نن كان يبحو كم بدها عسكرتي جيل كنو هيس وحو نترمو يعني وحنا نويل اسوي له وحقي قرقاك كسيرو حقا اسوي صباح xurbaata hadii maxabiistu wanaag ka sheegatay daawada ku soo dhawaada qayb kale ka mid ah barnaamijkeena waa joog abdulrahman ku soo dhaw waa dhawey 52 oo xada markii salaadda subax markii la tukaday salaamu calaykum iyo salaamu calaykum layda oo dhinaca bidixa saa u eegay taqdubada waaweyn oo tigraayda ayaan arkay ifisadii anoo hadda weli waxba maqal aragga horeeyadee waad wax hor arkaysaa maqalkuna uu ku xigeeya dibadna arkay rasaas ifiso dhinaca bari adigu galbeed sidaa uga soo dhacayso waqooyigan saasoo kale oo jeelka dhinaciisa galbeeda saa u socota ayaan arkay anigoo islama indhahaaga baan dee sanqadheediyo ududududud dibadna waan istaagay kelmad baa markaa iga soo booday maxabiistii la wada ogsay kelmaddu waxay ahayd hogol oo dadku markuu xilliga jiilaalka roobku raaga maarta dhibicda u horeysa iyo odhan jireen hogol si ilaahay dee u soo badiyo halkaasi horta dagaalkii u horreeyey xabadii u horreysay nooca ayay ku bilaabantay waxaa la isaystay adugu xillaa ku qiyaasay malaa 11-kii iyo wax yar dabadna waa kan dagaal ka socda dabadna waa kaayn daaqadiyood markaa adigu si yaroo xilliba sidii aan deesaa toos u eegay waa kan markuu dhowr goor qoriga ugu soo fiiqay ka fariiso ayaan qaab yaroo xillibaan u eegaya dhadhaqaaqoodii iyo bal waxa meesha ka socda dabadna anigu xaggaa kusiistay markay 11-kii meelaha ay marayso iyo horta rasaasi istaagtay dabeedna daqiiqadba markay ku darsanto waxaa lagu sii dabeedna qaskaaba lagu sii xirmay yacni in meeshu dagaalku saa ku dhammaado ay noqdaan waxaan u arkaynay annaga inay riski khatar nagu tahay meel geerida eebad dabeedna anoo saa usii taagan maxabiistii adigu laba nooc bay dee daroonkooda u kala qaybsan qaar dee faraxsiyadaasoo kale baroesana moo doonaya in meeshan ay qabsadaan oo dinaga sii taagan iyo qaar laftoodu snmta u haysta haddii meesha qabsadaan inay dadka kale sooci doonto oo sidaan aan dee faqashka ka fileyno oo kale annagu aan uga baqanayno inayna kala soocaan oo baasna mariyaan iyaguna u haysta snmtu inta kala socdo inay qaar layn doonto iyagana dee tareenkaasoo kalaa ku jira dabeedna oday nin sentiba la odhan jiro ciidamadiiba ka mid ah oo kuwii qaadka iyo waxa lagu soo xiray ayaa halkan turub la kala baxay dabeedna turubku way salaxdeen oo saddex baa fadhiya anna daaqadii baan sii taagay oo markana ay istaagtay xabadu ninkana waa nin weyn oo hawsuu jira turubkana marmar baan yar wada dhigdhigi jiray dabeedna waa kaa
intan de meeshan lagu qufulay yiri cabdiraxmaan dhowr goob bay ila hadlay kaasuu yidhi kaale waan ka yar dhagaadeeg adigu markay dee daqiiqadii sii kordheen iyo anagoo aada ugu xun oo isla malaha waxay xabadii joojiyey ciidana dabaatana usoomay gelin ayaan soo dhaqaaqay waan soo fariistay turubkii markaa la qaybinayo saasun baan iskugu kuraa waxaan dee haadka la kala qaybiyo inta lay dhiyoba saasu maanu gelinay dabeedna sanjab hadal buu yidhi yuuri cabdiraxmaan anigu waxaan ahay buu nin haw soo jira waan galay buu yuuri dagaalkii afar iyo lixdankii kii 77 baan galay waxaan galay intaasoo dagaal oo soomaali galbeed oo jabadii soomaali galbeed waxaan ade ka mid ahaan jiray baan filaya markaa dagaalka maanta dhacay waa dagaal adag baa dhacay buu oo waqti dheer socday laakiin iminka waxaa cad in nimankii meesha soo weeraray ay noqdeen cabdiraxmaan iska hadal noocaasu yiri adugu way dhegdhegeenoo haadkii la dhigo madu aagun baan dee iskaga daray laakiin waxa aniga aada iigu mudan markaayeen iyo dad kaloo dee ila midaba dadkii markaa wada rajaynaya meesha in laga sii daayo oo jeelkan laga jabiyo ayaa waxaad mudasay bu naqas ku wada qabtay madluun dadkii qoladan barofaqaska ayaaba yaraad hadlaysa laakiin qolooyinkaa kale wallaahi nin la hadlaya inaan arkin adigu markaan wax yar saa u dhignay ninkan maad iskaga maad u jawaabtid ilaahay unbaaga keenay rasaastana waa tan dee aanu miyuus ugu bixinay markaasaasaad hagu soo jirkuta rasuul ahaa cabdiraxmaan intuu qaslay markaasaana miyuusigii hore miyuusi ka daran wax yar kadib dhigaysa waan iska dhigdhigan wallahi haadkii gacantayada isagoo ka wada bixin oo weli waraaqihii ay gacantayada dee wax ku hadheen ayaa waxa bilaabmaysaan markii dambe maqla qolooyin meel laga saari karo jeelka hortiisa oo dee kamaandoosana ma laaha waabay ahaayeenbe oo macaa ninkii kabtankaa haystay waaba lasoo qabtay isagoo xidigiina iska rifa maxaabiista asha ayaa loo fikiriyey dhinacaad wax yaroo ka maraabaasho lasoo raacay wasna markii dambe ku maqlay sideed bkm iyo mala todoba sabana sita dibadna waxaa lagu amray kuwii sabanada sita min laba xabo durandooriya in halkaa qabadsiiyeen halkaa yaree dee loo taag waayey oo dhinac walba dee bannaan baa ka xiga kuwii bkm-nada sitena inay iyaguna ku xiraan marka durandooriga ee meeshu isla kacday dee magaxa qiyaas si kor wada qaadan iyaguna ku xiraanayn dabaalka muxuu ahaa bkm-ka sidii baa dabeeto arrintii ay u dhacdo mar quraanu maqalnay bal afar iyo toban sabanoo mar quraan la rido sanqadhooda caankay noqonaysa shacatiiboodin agtayada ah jeelkan hortiisa iyo intaasoo bikamo mar qura la furay oo markay cabaar waxoogaa yar dee rasaasta kala gunayd dabeedna ninkii nin militariy u ahaayo turubkii yaraa usaa u hayay ayuu saa dhulka ugu sii daayay dabeedna wuxuu yihi nimanku meesha way haystaan nimanku meesha way haystaan meel yaroo qura ayuunbay u fikirayeen buuri sidii isugu fahmayba inay noocaata qofku markuu daag experience military u leeyay wuu cabiri karaa waxaa dhaca socda wallahi saas uu sheegay nimanku meesha u haystaan dabeedna way istaago daaqadii yareed baan si sharciga isu taagay odaygii yaraaye fariisada hayay uu qori sidaa ugu kadalooba ayuu mid xaggan ka yimi ayaa u yimi odaygii yaraaba wuxuu sheegay odaygii hew intuu sare u booday bay xaggaa jeelkii dambe macakii loo yaacay
mid kalena halkan horta idintu soo carar oo qori sita ayaa saaqiidaha yar ee biyaha biyamareennada ayuu inta saa u jiifsaday hadda oo u muuqda dee uu isleeya dhuumo isna saa u sii eegay kuyaroo dhibo ahaa oo isaguna cusbaa oo dhallinyaro ahaa oon weyneyn ayaa isaguna oon isbarannay ayaa bartiisa u istaagay daaqadii yarku wuxuu igu yidhi cabdiraxmaanow haddii aan isdhiibana way dilayaan haddii kalena way dilayaan kelmad noocaas ayuu igu yidhi dadna waxaan ku wareeyeen halkii masaajidka baan u tilmaan balsena masaajidkaa galo hadhow marka meeshana laga soo daayay waxaan ku keenayaa dharkeen maxaabiista adiguna halkaaga ku sug qorigana halkaa ku hayso uu caruur horta masaajidkii buu galay inkastoo markii nalaga jabiyay dambe aan ugu tegay inuu ka waayay oo halkii dolosha gidaarkii halkaana waxaa lagu dhuftay jiib waa la jabiyey way dolooshaa oo askartiina qaar baa ka baxay yarkan baa ka mid ahaa halkaasuu is yidhi ka baxo halkaa baridii xabadi ay kaga dhacdo markii dambe wuxuu noqday maxaabiistii la soo qabtay ayuu ka mid ahaa dabeed adigoo halkaa markii sheekadii ay marayso way soo galeen ninkii ugu horreeyay soo gala yaanu anigu arko ee geedkii dhexe ka soo gale wuxuu ahaa xasan dayax ninka la yidhaah oo dharkii qabaleyga xidhan ayaan soo eegay marka anigu xasan ahaanba u garan ayaan arkay inuu qabaley meeshii soo galay tireeskii qabaleyga inuu soo galay dee farxaddaanu faraxnay bismillaah malaa'igtii jannadoo soo gashay ayuu sawirkaas dara noocaas aada baan ugu farxay xasan wuu soo socdo daaqadii aan taagnaa ayuu lahay saasoo taagu saa ugu tirsan dabeedna waxaan ku yidhi horta kii meesha jiifay ee dee qorigana sitay ayaan isiri u sheeg markaasaan halkaa mid baa ku jira xasanow saasuu isagu yidhi waan arkaa gacantanna waxbaa kagaga ihin haa dhaawac yarba ka soo gaaro balastar yarbaa saa ugu yar duuban isuu yidhi waan arkaa albaabkii waxaan u dirnay maxaabiistii oon nidhi sidaa tobanooba mar laad la dhaca dabeedna wuxuu maqlay xasan giig giigtan dee albaabkii dadna wuxuu yihi albaabka annaga idinka jabinayne waxba haysku dhibina kelmad noocaas yuu yihi horta xasan uu dhaqaaqay oo markaa daaqadii uu ka dhaqaaqay ninkii xasan wax allaaliya ninkii waxay kala yeeleen anigu waxaan marka sidaa yidhi albaabkii baan shaqadii sii galay oo markaygii baan dee isleeyay albaabka dee jebiyaba adigu albaabkii siday u garaacayeen meelahan uu gidaarka dee ka haysta maaragtay iyo waxaasaa isla soo duma deeda intaasoo maxbuus baa kolba mar gig gig adugu waan kasoo dareerna haa meeshii maxaabiista kalena waa laga jajabiyey dabeedna waxaanu anigu markiiba abaaray masaajidkii oon siri ugu tag ninkii qorigiina ka qaado maba joogaba dabeedna jeelkii la soo wada diray dee farxadda meeshaa ka jirtay iyo xaaladeeda midaan iminka anigu aan qiyaasi karo maaha intay aadmi dee farxoo kale ayay ahayd dabeedna jeelka riddiisa intaan laga bixin ayaan anigu qori aan ka helay dabeedna waanu horta meel xafiiskii baan eegay xafiiskii kornoylku fadhiisan jiray yaan saa eegay waxaa ku jira niman snmtiya kursigu fadhiisan jirayna waxaaba fadhiya muxsin aw cali oo qabaleygii fadhiya oo qabaleygiisina xidha halkanna qasnad baa la jabinaya
dibadna waan dhaafay muxsin kugu soo kaco waan israacnay annagoo muxsin wada soconaan albaabka ayn jeelka weyn ayaan qori ayaan ka helay dibadna waan dhaqaaqnay waxaan tagnay qolada aan ku wariyay meesha kamaan duusta ahayd iyaga waxoo ay maxaabiistii soo heshay naga hor baxday kii kabtanka ahaa oo geed sidaa geed yaroo isku baxay ku dhuumaaya ay ka soo saareenoo waa la kaxeeyey dabeedna halkaasaan tagnay waana egeegay anigu wax kale maan eegine booshkii dee rasaasta ilan qori waxaan sitaa u naas yar ku taagnay boosh dhan oo lix dee sidaa qasnidi kuwa jiraan ay buuxaan kiina waan xidhay waan kala doordoorto midaan dee dhiig lahayn ayaan furto kii baan xidho waan soo dhaqaaqay anigoo hormaraya maxaabiistii dagaalkan lagu qabtay oona isiri malaa dee ku taleeya hadday military yihiin iyo hadday asluub yihiin iyo hadday ota ciidamo xoog loo fara badan baa meesha la keenay oo lagu soo xoojiyey maca asluubtaa lasoo xoojiyey ciidamo kaloo ayaa la keenay kuwa kamaandoostaa la keenay niman kaloo militariyaa la keenay ciidan ciiddaa ka badan kuwan meesha warana dee waxay ahaayeen 200 ciidanka meesha joogina anu waxaan isiri malaa 600 kama yaraan sidaan warkii markii dambe ayn aan ku qaadqaatay dibadna halkaa maxaabiistaas ku jirtoon hormarayno oon sidaa hormarayoon qorigii iyo booskii yaraa waxmaanaysid ayaa waxaa yeedho odigii sicid saraka cabdiraxmaan oon ku soo leexday dabeedna waxaa ag taagan ninkii maxamuud ee labaalflaha maalintii aniga laysoo qabanayn jeel ka dhacnay uu ninka kale yidhi xabad ku dhufo ina dhaaf ee yidhi anaa ilaalinaya iskaga taag aduu kuwii hore kuwii kala doon maxamuud baa yaa isna dhinac taagan maxamuud intaan sarada ku jirnay warkii soo maqlo waa la xidhaa oo ninkii korneylka ahaabaa yidhi ninkan yaa soo qabtay oo anigoo jooga ayaa maxaabiista laga soo qabtay hallaya oo yuusuf maxamed ciise ka midiya oo laba casho kadiba ayaa wii weydiiyey uu yidhi ma aragteen ninkaa oo nalagu keenay markii meesha iyagaan lasoo qabtay markaa markanu warwareegayo manuu fadhiisanaa dee isagu wuxuu ka mid ahaa wareega maxaabiistii bal meel laga soo helo intay baxsatay runtii mashquulkaasi ku jiray ilaa iyo wafdigu ka iman doono wafdigu dee na tirsaday markaasi aniga argiisaba iigu horreysay markaa waxaan maqlay inuu yidhi ninka ayaa soo qabtay dibadna la yidhi oo kii kale yidhi aniyo hebel baa soo qabanno anigu waxaan yidhi dee saa xabad ku dhufe isaga yidhi dibadna uu yar xidhay warkaa waxaanu ku yar helhelin seelada war yaroo noocaas ninkaas sababtaa loo xidhay wuu yidhi ka daayada dibadna wuxuu igu yidhi hadal buigu yidhi uu leeyahay cabdiraxmaan oo ninba waa maalina oo maalintaada kelmaddu weyn ila weynaatay aada bay qaradeedii kelmadda ay u weynaatay dibadna waxaan siri maxaabiistii waxaan jeedaa nimankii asname intan dee maxaabiista ilaalinaya hareeraa ka taagtaagna meeshu waa mus hagaana gidaar baa ka xiga mus baa dee saa u wareegsan halkaa dhexay ku jiraan dabadna nimanka baan ii shamariyey niman dhaadheero ninta casaasoo dee aan habeena seexan oo meydhan baan saa u eego now waxba waan ka garan waay maxamed cali allah u naxariistay ayaa halkan soo istaagay garabkayga muskiibuu cagta saa u saaray lug dabadna sanqadhiisa baan maqlaa foodana caynkan uu leeyahy wuxuu eegayaa nimankan maxaabiistu saabega isaguna foodana caynkaale muskiina cagta sanqadhii yaan saa u eegay oo maxamed cali waanad istaqaanin halkan waan arigaan arkay horena dee berigii hore waa isu aragteen waan isi aragnay laakiin adigu waxaa aqoona waxaa aqoonaysu bilihin waay
لكن دوان أركان نك نديرو نك مش عايزتي ده هامر كنا هو بدي نك نو قط قطين تون وعي إنه هنكو ساسانة ويقوم حير محل عرب نك أنا يروح وكم بدها أسكرتي شيل كنا جوهيس وحنا ترمو يعني وحنا نويل أسوري وحقة جرجال أسوري وحقة أسوري صباح حرباتها هذه محابيس تونا كاشيكتي صباح تي أنا وأنا فرح سنين فرح دي أنا فرح سنين ما قرنس اللي نسوقها محبوس تقاله متكدر أبو فرح نورال بدأ مو في لني تبي نقول سرعني جروي سبحان تغني سوقت فرح ديش أديابس كبيه قدها كبير قروه هناك سنة وكبير عيدا كا كبدا عسان حدنا أو كبير قد آيسي يا سكسان تودي يعني فنان ديه عيدا كا هل كان هل كان أسعو الله الله وطلق قلت سان تير كلاه وملا يدين لقو قر قرطا الله وطلق تانا ويسوسي مكوال سوريسيني محمود وحيو إيشاقة إن تيركو محايد لوناتي ودين عن قلبات كا وتكينيه تبان ده محل يالي بان كورا سيرته وحن يالي سيدان غير كي وتكلا بان كا كشقينا تبان ده محل بابور تري مكهود تكتك يصير نقص أيام بابور كوسكي سير صار تورنا تبان ده قاحة كجدجي تبان ده القصة قلبات أذكر هو كله تورنا أذكر فرحة نوع عاص أيام كوكراتنا أنت تنبتوا سبحان الله رك waxaa kale oo idan xusid mudnayd markii jeelka la jeebiyay barxadan hore ayaa maxaabiistii oo dhan la isku ka maxaabiistaasi markaa dareenkoodu qoladeedii iyagu markaa farxad bay nootay laakiin qolooyinkii markaa islahaayeen malaha waxbay kala sooci doontaa aysan nin halkan fadhiyey hortayda والله بودي هسا سوكري بقى كوير تري قاركود ابن حال علي ويستاجي أكنو صو يستاجي وحيري قد بدي سي وحكم إذا هاد دمانتين كيس كستو وحرنا هذا لقب لا بيمك حربتي وحن كشرنا هلجن يتقال عدين نقصوا بيرس هل كان كنا لجريس وانو هبينا وان تابرنا هل كان كنا لسي ورس كوي كلا دون يا متاحنا ذر رهودي يلكو دي تقعنا وانو ين وان سبحان كتب تابين كنا كتب تابين لقى بلابا يمك حرباتي مركان مثل كاس صافر يا كده بقى انه عيدا كهاي ومحل علي لي قاني وسيدا أنتم بتقولوا قادو ساوقو طورة قرقي كسر هبل هذا قام كقرنة هنا نن عيدا كم ملتريات أما نقول سور أما نلث أما نلر ساسوق بصلا نكنا مركز سقوط سافر يا هرت واحد عايز صعب كي صعب بدن دوال إسكتن ثم على يا كي نيته أيا الله كره markii ay sidaa ugu bishaariyay qoloyinkii dareenka oo yar galay sidii taanaba aan ugu baqinay hadii faqash ilaa wax la yeeli karto iyaguna ka filayay asalamta ma dhicin cid wax la yeelay ma jirin dawdaya maanta weli waxaanu bartanka ka jirnaa barnaamijkii waa joog waa qaybtii shanaad cabdiraxmaan daahir caynaashe waxaan waynaa iyadoo jeelka mudheere la jabiyey laakiin aynaan meelna loo kala dhaqaaqin wadin inta barnaamijka mid labada ku kulmi doono waxaan ka tegnaa anaga cabdirasaaq cismaan xagga kabarada iyo farsamada ah fii amaanillah.